soo dhawaada khayr ciyaaraha ay gali doonaa bari waa finalka FA Cup-ka hadii darad Europa League isku dhamaaday barina waxa isku dhamaan doona FA Cup-ka dadku maxay saadalinayaan adiga xagee naga daawanaysaa maxaa saadalinaysaa bari dadku waxay isleeyihiin Man United 3 ama 4 ayaa loo dhiibi doonaa laakiin ciyaar waa isbedeli kartaa waxaan kaloo ku soo qaadan doonaa Harry Maguire oo ka dhaawacmay naadiga Manchester United kadib markii la sheegay inuu injury kala soo galay ninkan 4 kulan oo la soo dhaafana muusan ciyaarin oo waxa la leeyahay dhaawac ayuu kaga maqnaa Bruno Fernandes waxa la sheegay inuu qandaraas cusub Manchester United aysan ka dalban doonin laakiin inta uu hartay sanadka inuu sii joogi karo iyo sanadka dooq ay haystaan hadii ay markaas Bruno Fernandes ku qanacsan yahay laakiin waxay sheegeen inay isku degdegi doonaan inay qandaraas cusub ka saxiixdaan waarki doonaa Kylian Mbappe wuxuu ka iibsaday magaalada Madrid gurigii David Beckham isagoo markaas la sheegay inuu halkaasi ku sii wajahan yahay iyo suuqa iibsiga wixii ugu dambeeyay waa sidii barnaamijka Gregor Sports Mail ku gaarsiiya waxaan ku hormaraynaa bari ciyaar aad u adag ayaa jirto FA Cup-ka finalka waana Manchester Derby waana markii ugu horeeyay taariikhda ama markii labaad taariikhda ee laba Manchester Derby ay final isku yimaadaan hore uma san dhici jirin inta badan Manchester Derby waa way kala wacdaan marka bari waxa la dhigi karaa kulan lama filaan waaye Erik ten Hag waxa la leeyahay xitaa haduu bari badiyo oo FA Cup qaado waa la sii diri doonaa marka ciyaartoyda Manchester United waxa la leeyahay si Erik ten Hag loo ciyaariyo FA Cup ma qaadi doonaan ciyaar fiican ma dhigi doonaan halkaasna Man City ayaa ku labaysan doonto walow Champions League uu dhaafay oo leeyahay Champions League haduu ka tagay FA Cup iyo Premier League uu ku filan yahay Manchester Bari Man City ma hor istaagi karto ay dadku leeyihiin sidaas daraadeed ciyaartoy badan aan ku qanacsanayn teamka ayaa jiro sida Rashford iyo rag kale oo badan oo aan moral u haynin teamka Casemiro kamid ah ragga markaasi difaaca laga dheelsiinay qadka dhex ka ciyaar jiray marka waxa dareemi kartaa in qanacsanaan aysan meesha jirin Erik ten Hag ciyaartoydiisana inay kala furteen marka ugu dambeyn waa arki doonaa hadii Manchester United bari 3 ama 4 la sheegay lagu duman doono iyo hadii Manchester ay nafis geliso bari ay ismoojiso waxaan waa kubadda cagta marba waji ay leedahay waan arki doonaa waxa leeyahay ninka kale Mbappe wuxuu guri ka iibsaday magaalada Madrid gaar ahaan guriga David Beckham oo qaaliga ahaa ayuu markaas iibsaday sida wararku sheegayaan waxa leeyahay gurigaasi waa guri muhiim ah waxayna cadeynaysaa in ninkan uu ku wajahan yahay dalka Spain gaar ahaan magaalada Madrid halkaasna waxa kaaga muuqda in Real Madrid iyo ninkan Mbappe is afgarteen wax badan oo halkaasi joogi doono oo markaasi qandaraas ilaa 5 sano la sheegay inuu saxiixi doono wala wararka qaar ay leeyihiin ABC walaaliis ay sheegayaan in 3 sano kaliya uu saxiixi doono si markaasi xidigan uu haduu lacag ku qanci waayo Spain oo uga sii tago marka 5 sano qandaraasida ciyaartooyda inta badan waa la dhigaa oo way ku fashilmaan hadii 5 sano 3 sano kamid ah ciyaarta ay fashilto ama garoonka keed la geliyo ninkan dood uma banaana 2 sano ayaa keed lagu sii hayn karaa sidaas daraaddeed wuxuu doonayaa ilaa 3 sano bar inuu saxiixo laakiin wada hadal dheer muddo dheer kadib qaatay waxa la leeyahay ilaa 4 sano ilaa 5 sano in laga dhigo ayaa laga yaabaa waarki doonaa Kylian Mbappe wuxuu ku soo kordhiyay walow leeyahay rag fara badan oo markaas weerarka ciyaaraya sida Rodrigo iyo Vinicius Junior ayaa rag baxar ku jiro oo midkood ay waxa leeyahay hawada ka bixi doono sidaas daraadeed rag badan ayaa sii diyaarinaya waarki doonaa meesha ku dambeeyso Mbappe hadii uu ku guuleysto markaas inuu wacdar ka dhigo Spain ayaan arki doonaa PSG way isku dayday inay celiso weyn celin waayeen kadibna halkaas ayuu markaas caga dhigan doona waarki doonaa waxaan u gudbeynaa Victor Osimhen ayaa leeyahay wuxuu iska diidi doonaa PSG iyo naadiyada kale doonayo oo markaasi ay rabaan markaas inay markaa la soo xidaan waxaana la sheegay inuu xidigan uu doonayo inuu Premier League ka ciyaaro gaar ahaan naadiga Chelsea oo qalbiga gashaday wuxuuna sheegay in xilli ciyaareedka dambe hadii uu markaasi naadi tagayo ay u badan tahay inuu tago naadiga Chelsea sidaas daraadeed wuxuu iska diidi doonaa PSG iyo Bayern Munich iyo Arsenal iyo kooxo kale doonayo lama garanayo sababta oo Chelsea ku doortay xidigani wararka qaarna waxay sheegayaan in xidiga Napoli ku sii dhignaan doonto oo xilli ciyaareedka dambe uu sii joogi doono Napoli waa arki doonaa ayadana hadii suuragal noqoto in xidigaasi uu iskaga tago iyo hadii uu markaasi u suuragal gasho dhankan kale waxaan u wareegaynaa Bruno Fernandes waxa la leeyahay suuragal ma ahin inuu sii joogo naadiga sababta waxa la leeyahay qandaraaskiisa 2026 ay u dhacay oo hal xilli ciyaareed bis ka dhiman halka xilli ciyaareedna waxa la leeyahay in markaasi qandaraas loo soo bandhigi waayo ayaa laga yaabaa ugu dambeyntiina in naadiga Manchester ku qanacsaneen in xidigan uu sii joogo ayaa laga yaabaa oo ciyaartooyda iibin doono lagu dari doono walow wararka qaarna ay sheegayaan in Manchester ay ku qanacsantahay xidigan inuu xilli ciyaareedka dambe qayb ka ahaado halka sano dooqan ay ku daraan si 2 sano xidig ilaa 2027 la gaarsiiyo qadaraaskiisa ayadana waa arki doonaa sida ku soo gasho xidiga fara badan ayaa markaas ka tagay Ingiriiska waxaan xidigaha ka tagay kamid ah oo maalinta ugu dambeysay markay ciyaaraan tagi doono ninka lagu magacaabo Anthony Martial waxa kamid ah Rafael Varane oo free laga dhigay Joel Matip Liverpool markaas asagana Alcantara Liverpool asagana uu tagi doonaa Arsenal xidiga ayaa ka tagay oo dhowr ah oo markaas la sheego uu kamid yahay xidiga Lukaku
oo la sheegay inuusan ku qanacsanayn qaabka Arteta wax u wado walow hal sano oo markaasi amaah uu kusoo qaatay naadiga Luton oo markaasi wax badan uu soo ciyaaray marka in wuxuu doonayaa oo haddana marka ka taga ama amaah ama markaasi la fasaxo xidig reer Belgium kuma qanacsanaan leeyahay qaabka wax u wado Mikel Arteta وأركض دونا تبرع عصب وحلية هاي ليفربول أرن سلوت وحلي استبدل يقسمين دونا تيمكا كده مركي وسوق على المجال هذا محل ليفربول سوى مركز اللي شايفينه برانكا أكتيس وقسمين هاي تبرع كانوا يقولوا وصل بلاون لكن كلوب مع سلامي هل كاس ينقل خاجي وحلية ناديك نصيب عن أيدي رجالنا ريو فرديناند wuxuu leeyahay Manchester United macalinka magacaabay soo inay ka fiirsataa si Alex Ferguson oo markaas qabiir ah oo markaas muddo far badan ah Manchester United soo hayay oo markaas 13 Premier League u qaadayna wuxuu leeyahay waa in Pochettino hadii loo dhiibo waan soo dhaweey lahaa tababaraha Manchester United hadda koor ay ku taliyeen in Pochettino loo magacaabo laakiin maamulka Manchester ayaa markaas ka tambadiyay sanadkaasi waxaana la soo doortay Solskjaer markii uu joogay waxa lagu bedelay Rangnick oo markaas Rangnick ninka la yiraahdo inuu ku sii kumeel gaar u sii hayo asaga iyo Michael Carrick ugu dambeyntiina halkaas ay ku fashilmay Pochettino wuxuuna u wareegay PSG haddana waxa leeyahay inuu naadi ku soo laabto waa macquul tababaraasha Manchester United doonaysa ayaana markaas aad uga mid yahay Radcliffe ninka la yiraahdo oo 127 naadi ku yeeshay milkiyadeeda waxa leeyahay wuxuu aad u jecel yahay tababara Pochettino asagoo isku dayay naadigiisa Nice versus ka ciyaarto inuu xidigan tababarahan inuu geeyo laakiin ay u soo gali weysay ugu dambeyntiina hadda wuxuu fursad u haystaa leeyahay inuu Manchester United u magacaabo walow la leeyahay tababarahani xulka Ingiriiska naftigeeda uu raajicinayaa oo waxa laga yaabaa in Gareth Southgate xulka laga qaado ninkan Pochettino la yiraahdo loo dhiibo arki doonaa in hadii ay u soo gasho in ninkan Manchester tababaro noqdo dhinac kale wado naadiga Chelsea waxa leeyahay waxay tababaro ka dhigi rabtaa Roberto De Zerbi oo ninkii Brighton ka tagay waxaan leeyahay tababarahaasi aad ayuu muhiim u yahay marka hore Thomas Tuchel ayaa la rajeynaya inuu soo gaaro naadiga oo markaas Jarmalka joogo oo Bayern Munich ka tagay laakiin hadda waxa leeyahay De Zerbi ay ka doorbidayaan milkiilaha Todd Boehly ayaan wuxuu leeyahay waxaan aad u doorbidayaa in ninkan De Zerbi oo Premier League aad u yaqaan inuu yimaado waxaa la yaab leh oo markaas kubadda cagta la yaab ku ah ninkii Burnley tababaraha u ahaa Vincent Kompany ah 20 milyan ay Bayern Munich ka bixisay waa nin tiimkiisii la degay heerka hoose markaas aadeen ayaa naadigii waxa waay naadigiisi Burnley la siiyay 20 milyan kadibna asagii ayaa loo duuliyay dalka Jarmalka waxaana la sheegay in laga dhigi doono tababaraha Bayern Munich ayada joogan Felix iyo rag kale far badan ay raadinayeen markaas tababar ay ka dhigtaan haddana waxay ku bedesheen leeyahay markaas niyada ku hayaan kuna qanceen 20 milyan ku bixiyaan in Vincent Kompany oo tababara Bayern Munich noqdo wax la yaab leh nin kooxdiisi wadi waayay oo Burnley Serie B u diray in maanta Bayern Munich oo team weyn ah oo sumcad kula dalka Jarmalka in la yiraahdo hogaami dadka qaar waxay kula noqonaysaa wax mucjiso ah arki doona hadii uu teamkaas ka soo dhalaalo tababarahan reer maxalliga Belgium Man City difaac ka ciyaar jiray Vincent Kompany 20 milyan lagu bixiyeen in qasaarata in kala ogaan doona muddooyinka soo socda aan qiimeyn doona marka wax badan oo la yaabta ciyaaraha ku arkaysa xidig aan laacib ahayn oo wacdan aan dhigayna arkaysa in lacag milyan dollar laga bixinayo sida hadda AC Milan nimanka lagu magacaabo Liverpool oo kale 80 milyan ay ka soo bixiyeen Nunes dadka qaar waxay leeyihiin 80 milyan Nunes oo qalad ay ku ahayd in xidig kale oo ka wanaagsan 80 milyan u soo qaataan marka marmarka qaar kubadda cagta waxyaabo ka yaabiyo ama waxyaabo aan qaadan karin ayaa markaasi waxay sameynaysaa qoliyaab ku noqonaysa hadda kor Manchester United 8 milyan ay waxay ka soo bixisay xidig leeyahay David Billion oo markaasi aan wacdar dhigaynin oo jir ahaan aan dhisnayn ayaa markaasi Manchester United ligay Alex Ferguson ayaa arinta lagu eedeeyay in aad u dhowdhowana caata ah ayuu ahaa David Billion qofkii yaqaano sida daraadeed waa marna waxay soo qaateen nin Pepe la yiraahdo oo darbijiif ah ayaa Manchester United ka soo bixisay lacag 6 milyan ah isagoo ku sugan maxaa la yiraahdaa dalka Portugal oo nin iska homeless ah ay soo wateen Pepe-ga muddo ciyaaraha ku dhex jiray kadibna oo iskaga baxayba marka qaar kubadda cagta wax ka yaabiyo ayaa arkaysa waan macquul ahayn adna City barnaamij shirgaray meel Garcia Sports subscribe kana saarta inta barnaamijka la kulmi doonana fi amaan Allah